xafadeena waaliba ka jirta waalidaas oo ay deesta wada baan kiirna kula hadlaa rabaa waxa ugu jawaabtay amaaba soo qaaday in gijad ba furay ma garanay iyadoo waligeed meereysan walaalkay waligi soo qafariisanay laad waxa kiirna kula hadlaan rabaa wixii ugu jawaabay bondafoon diyaarna gijad ba la dhisay ma garanay wuxuu ku shakeynay nambar aan meereysanay xibaan tukankayga soo farax waqti ku meelay salaama waxa weeyaan waxa maanta halkan isugu nimidnay waxa weeyaan adadeesta uu madaxa ka yahay mahdi directeurka mahdi wax weyn bay degmadan iyay u qabteen dadka oo iyo dumarka wax weyn bay u qabteen marka dumarka horta gacan qabad ayaa loo sameeyey dhallinyartiina gacan qabad baa loo sameeyey taa waa ugu mahadnaqaynaa adadeestuna waa wasaarad caana cilmi iyo aqoon leh daadahayso ummaddeeda u dadaasha danyartii agoomaha gacanta qabata ceeb iyo cay ka maydhan baan leenahay waxaan leenahay iyakaana soo gaadhay mubdigii iyo madowgii iyakaa dadaalay oo daaha nooga rogay maanta waa kaa alxamdulilah tadhigaan shidanayno iskooladii waa kaa macalimiintii ba-aysi aqla noogu dhiseen dakhtarkii waa kaa qurux la nooga dhigay aqalkii hooyooyinka waa kaa wax walba laynoo dhigay allaahuma salli calaa muxamed iskooladii way dhiseen iminkana aqalkii aan farmeeyey maajoorka iyo aqalkii saashaanta aqli ku xigoo la dhisayaa ciyaalkii hablayaynama saddex saddex baa laysku raacshay xaartiraha u yaro maanta hol walbaa laga helayaa kalluunka waa laga helayaa wax naga maqan maanta bay jirto wixii naga maqanna waan aaminsanno waa noo soo socda sidaa ayaa salaam calaykum waxa isgarab shaqaysta hooyo iyo awlaaddeedii baa isgarab shaqaysanaysa hooyo iyo awlaaddeedii baa subaxii ka wada baxaysa aqalkii ilaahay baa u waxay usuga hooyadeeda maantana ilaahay baa u og in badan oo maxaa ahayda dhaliya aan dabka saaranayn baa dabka saarata ammaantaasoo dhanna horta dowladda iyadaas kale madaxweynaha iyaga dalka ayaa amar ku bixiyey dadka tuulooyinka ee saboolka inaa gacan la qabto adadeestuna amaradii bay fulisay way mahadsan tahay way mahadsan tahay way mahadsan tahay adadeestu waxa weeyaan waa institution dowladda ka tirsan institution dowladda ka tirsan oo wasaarad dowladda ka mid a hoos timaado weyn wasaarad iyo institution markay noqotona waxa weeyaan waa buvaarka executiveka buvaar executivekana nin baa xakuma madaxweynaheena qaaliga ah ayaa xakuma amarada iyo dariiqyada iyo faydaruudka uu soo siiyey iyay mas-uuliyiinta ka hooseysana ay ku dhaqaaqaan annakuna baarlamonteer haddaan nahayna waan ilaalinaa oo waan la socnaa halkay meeshay ka yarnaa quseenna waxaan nahaa waryaa aw halkaa waxbaa jiraa halkaa orod ilaahay baa og mahdi waxaan ku hayno baarlamonteerada cali sabiix gebel dhammaantoodba waxa aan dagaal iyo waxbiiri iyo halkaa waana qusata waxaan nana isagaa nii sheegi doonaa marka iminka waxaa lii sheegaya inayn waxaa halkan gobolkan magaaladana subrefectuurkan holhol inta ka faa'iiday brojeyada ay adadeestu ay waddo inay wax boqol sare u dhaafi ay yihiin wiilal iyo hablo iyo hooyooyin inay ka faa'iideen aad iyo aad baan ugu faraxsanahay rooholay ma barideen halkii aan shalay joognay iyo humaageyn siduu ahaa waqof ilmaamsan baa jira shalay samaynkeen sulama garanayo heerka maanta aan joogno horumarkaaan gaadhnay waqof ilmaamsan baa jira isagana maya hantidaa la wado hawshaa lagu jiro hareerta haddii laga joogin lixa jeclan la garab hayn miyay waaraysa hawshaasu may lixa jeclada waa tunaga inaan hareerta ka joognaay tahay waxaa la qabtay koran ha noqoto allahuma salli calaa sayidina maxamed biyo ha noqoto dhallinyarta maanta ayo hooyooyinka askarab socday hawsha ku jira la sheegayo waxaan ugu mahadnaqaynaa dowladda ugu sarreeya madaxweynuhu ismaaciil cumar geelin ugu mahadnaqaynaa marwada koowaad
baarlamaanteerka uu cilmi sheegay waxa ka tirsanaa labadeeduba komisiyonka la raafay ee tranjeerka wa meesha hawsha u badan ka dhacda baarlamaanka ama hadal la qaato wa meesha ay soo marto marka hadda maanta markaati kan hayna cilmi komisiyonka kamida in ama hadii la qaatay ay sideedu hol gashay dadkiina ku faraxsan inay soo casuumeen annaka waxaan leenahay hawsha sidan qabsanay dad badan baan lagu dhalay la yiraahdaa ama kasta waa saxiiduna wax kasta waa saxiidin baan la yiraahdaa laakiin maanta murihii hadda arkayno waan kaga joognaa leenahay dad badan oo lahaa wax kasta iska saxiidin yaa murihii maanta hadda arkayno waxaan leenahay hawsha sa jirto wixii biirimaada dheeraadana waxaan leenahay insha Allah waxaan ka hawlgelin doonaa anigu Cumar cilmi si aan loogu biiriyadeesto wixii amaahay qaadanayso si ay ayaguna ugu sii biiriso ummadaasu wixii ay wanaag doonayso aad iyo aad baan islaamayaa waa maasan tihiin hool waa meeshaydii cidbayga ma leh aad iyo aad baan islaamayaa calcaddi hool waa imid haw jirto hoolnaha waarto asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ekibka direktorka Mahdi oo nagu soo macsuumay inaan ka qayb galno xafladan oo aad iyo aad loo soo agaasimay aniga prefe waa maalin sabtiya laakiinse waxaan garanay in mashaariicda adadeestu ay ka qabato hool hool iyo calcadde iyo gabihan gobolka Cali Sabeex in ay yihiin wax waxta waxtar u leh gobolka iyo dadka annagu waxa soo dablaaseynay annaguna dibiteeda kadib waxaan leenahay hadaan nahay masuulinta gobolka markhaati baan ka nahay in wax qabadka adadeestu ay tahay wax la taaban karayo wax la arki karayo wax ka jawaabaya baahida dadka iyo dawladdu waxay u soo dhiibtay inay meeshay la galiyo leedina inay gasheen markhaati baan ka nahay bisan wal ku maadsantiin ee wixii la qabtay horta waxa maqraatiga halkan macallimiintu waxay dhex saacan jireen halkan madaw ay dhex saacan jireen maantana macallimiintii de gurigoodii wadiga arkaya guriga principalka san ugu sharnay kooranka marka waxa soo dhamaala arkaya maanta markii alno yadeen in waran in badan baan isubaysan waalna sharafteen iyagu way maatay yihiin maanta inay soo arkaan wixii la qabtayna way fiican tahay dhaqtarkii waa la dhameeyay beerihii maanta waan yirti doonaa hadhow toole dhaqtarka dhawaan baa la furay dhaqtarkaasi polyclinic buu noqonayaa polyclinic waxay ka dhigan tahay dhaqtarkii yaraa ee hore uu ka weynaanaya markaasi reer hoolada in badan dowr jireen dhaqtarkaa noo weynaya waa la wada markaan u soo noqdo dumarka ee dumarka hooladii ku shaqo lahayd halkan bay fadhidaa qoladii niidadaashina halkan bay fadhidaa malyoon khadra aamina halkan bay fadhiyaan wixii ay qabtaan iyo sida ay niidadaamiyeen yaa anaguna sharaf noo ah dawaana la arkayaa laakiin markasta waxaan yiraahdaa reer hol hol magaalada Jabuuti baa ka shaqaysatay beeraleedin magaalada Jabuuti baa ka shaqaysatay waxaan doonaynay inay reer hol hol baqaaro waaweyn magaalada Jabuuti ay ku yeeshaan taana waa nagu kari laana ilaa imikana ma fahamsin in waxan arintaasi hol hol tan uu ugu dhagsan tihiin hol hol niga ma kaxaynayno laakiin waxaan doonaa in la aqlay waaweyn noqotiin waxa ciyaalkiinu ay nee shaqeeyaan baqaaro waaweyn aryeelatiin gobolka Cali Sabeex hal qabsatiin taaban doonina in marka waa run halkan bakhaara naga yar maqan suuq baa naga yar maqan inkastoo conseil regional sharmaakan ku beerin conseil regional ku wuxuu nuu dhisay meel maskarada de waxaasna waa run oo cashuurtiin uu balow keenay waxa weeyaan anaguna maskarada waan weynaynaa meel kasi weyn baan dhisaynaa cilmi noo baa soo socnaa arimahan ee ka war hadlanay ku jirtaa meesha waa la weynayn doonaa marka meeshii al bakhaaradii al doonayseen wixii baa la dhisi doonaa solidariteega iyo adadaystu ay ka qabteen holhol inaan soo tiro koobo ugu ma targelin waxaas waa lacag dawladdu ay soo amahatay lacagtaana waxaa lagu talagalay ree holhol iyo ree calcadde Cali Sabeex lama siin lacagtay talay waxaan idiin siiyeen horta mahadnaq gaar ah leedihiin mahadnaqa waxaad ku leedihiin intaad soo dhaweyseen ummadda qaxootiga intaad dabar ku dhigateen intaad noo samirteen idinka oo culayska haya dadka qaxootiga culayskiisa haya in idinkana wax nala qabto waxqabadka ugu wanaagsanna waxa weeye qofku shakhsigu wax qabsada
waqtigii waa dhamaatay dawladda shaqo laga sugay taana meel laguma gaaro adduunka waxa ugu dalalka ugu lacag badan haddaad igtiin waa dadka shaqaysta weeyaan waa private-ka ugu badan dawladdu waxa ma leh xilliga lacagtan waa la soo amaahday maantana farxadda wajigiina ka arkayo waxaan arkayaa in maalgelintii nidii sameeyey halkii la doonayay aad ku gaadheen